بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي الكسر دواد ايرو تي في وبرنامج نقاش لانه حالتها السياسيه قبل كجدو وحا كلام كان دونا ابارها حلكيه بودحان دغلك الصوماليه سيده في كلا باين هنا ايو كان دونا سيده كلا دورشين كان امك الصوماليه كسوده غرهن جوبلاند يو قبل كجدو ايا يدونا كان دونا برنامج كو حاي نوغ مرتيا أغنيهن عبد الشراء أو كما أدر أسجعو وأهل في فرعون وإنت بدن كهلا حقوق ضد كم مدو يضد كم مهاجرين تا ديجان كيسونو يا سيارة واشنطن ضل كم مراكن كا سيدو كلو حاي نوم مرتيا مدن إنجنير إدريس فارح إدريس حسن فارح وسجل كم إذا أغنيهن كصوماليات ديجان كيسونو يا ضل كفيلان سلوي كدب عبد الشراء يا كسلوين يا جلها مدن سلوي سلاش يدو كواد واحد تاعي التاريخ كوبن نجسي قبل كجدو هي مرحلة ده الصومري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نما وحسلام يا أمد الصوماليات. مرلبات وعن كلام سلام يا ايرو تي في وكلام على يا فيصل الله دقيقة بعد ايرو تي في. هذه مركا نوصل نقطة. قبل كجدو وكم إذا هي استوتم كقبل الصومالية وعن قبل كلبات بلارن حاجة بعدها. وقبل حدود له ودمضة إثيوبيا يكيا وحدود دير سلامر كان قبل كان وخدم كويا ما غيرات كويا هاي أريمه بيرة وحمر وبيجا شوبا وبيجا داو وعلبة وبي دين عكلا قبل كوا وكلوا هرمر كأوين كلها هاي دانك حولها مركا قبل هر مركا وقبل كبا حد أصل إيوه إن عبد رول يمكى عملنا ترى رصاص ككله وأنه أنت بدل عنو وأنت أنا توحك وران كره أي شرتو على شهادة عبد رول كصومالي على شيء جاي إن أي قريب كم إذا يكون شرنا قبل كجدو طبعا إن فرستها نانو وان كم إذا ها رجى كشقي حليه دي مركي بريطانيا اللي هو هي عبد رول يمكى صوماليا وقتها دي دولة دي حق قريب كم إذا ها نانو كم إذا ها يعني قال يرحب بنا أنه كم من هون يدك كشقي وقت يلاس هادي باريس بترول كفرانسيس كلونجر سي إف بي إس مركا قبل كانوا مركا لم يدي هاي قبل هذا الصوماليات مركا عدد دولة الصومالية هاي بربورتي دي بتوين كي كسو جارين ده قال هذا وحنا مودا هرديدا إثيوبيا يهارات كينيا لما ده زيود حيي وعملي بوري الصومالية مركا اللي يراهدو إلا البربريو أما ما أنتي بالرمال البربرين يا البربرس كاسو على الصومالي ما أنتي وحدوده وين اللقى سو قال يا ويا قبل كانوا وآه إكسبار ما أنتي كوه ريا الصومالي اللي جو البربرين يا وحلا قبل لا بجدو طبعا نلاها قبل هذا كله حدوده مركا يوجد بقى قبل هذا كله الصومالي مركا قبل كان مركا وقبل كتاريخ ده أصله نصيب دره وح مالمهن دم بس كده عيي إن قبلكو وصل مركز وصل دتك دكان كقبلك دكان وعدد موادين سوماليات وعدد كرتون دت شعلنا بده يو قدني يده أنت أسوأي كنت victimized إن أنا أقوله victim دتك سوماليات ودكتها مركي أي دولة اللي حسومالية كبر بعد 1991 وهذا جيت وح فوكس كسر راع وح جدو يو دتك دكان قبل دك جدا ليه رادو دقال كيه لقى كتير مركوب وما ذا واحد قرن كرتها حليان هاد الجيل دولة ذي الحياة يو دولة ذا هاد ما أنت جرتين تبع مرك الله يجو نبات هذا ينسب درة الصومالي ذا هاي ستة ما أنت سياسيين تا ذات كان غيره قولوا ستة ذا سياسة ذا ما أنت بقول بدل كلو قامين يساعي هنا يتاعنا ين مركي حليان ذي الويت كيا أي شيء حيصير لو تدي بني ردرون وصمي حدود الصومالية إن العنيش الصومالي أيوه وزيردي يدك في منصب كجسمر الصومالي إلى هايين وين لغة صغار عيد ما تقدر مركا قبل كان مركا وقبل آت برشيد يسوع أي تاي برشو جعل لبض الصومالي من ماذا فيكتم نقول نقضي وما أنت هرك كرتوا إلا هرك أي مرة يسوع دور شدي ما أنت وين كذي ما أنت هاي دوبري عمل إن أنا وليه حبايبي سجلين لا غبت waye waan u soo noqdoonaa engineer kan weeraya engineer waxaan u gudaynaa qodobka loo yaqaan
doorashada ee ka socota Jubaland iyo guud ahaan bal faahfaahin naga sii doorashada halkay marayso waxa la isku diidan yahay cabashadu waxa ay tahay soo dhawow بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين رنتي دورشدا صوماليا سيد الله سعطان هل صنع أي دبو دعضي يكبضم بلسة إن بضم بالاسكو دي إن لغاو دخلو هشيسية بضم بالاقلي شرر بضم بالاقلي isjiijid fara badan waxa la isku raacay in maamul goboleed kasta labo deegaan doorasho la qabto deegaan doorashada garbahaarey iyo deegaan doorashada Kismaayo oo Jubaland ah inta waxa dheer in Jubaland maamulka ka jiro Kismaayo ka arimiyo oo na ahayn maamul dadka deegaanku ay soo doorteen oo maamul ay dhiseen Tigreegi iyo Kenya ay dhiseen kadibna sida la socotaan ciidamada Kenya oo ku qabsaday magaalada Kismaayo xoog ku qabsaday Axmed Nadooba sidaas uu ku joogaa marka maadaama maamulka Kismaayo ka jira una ahayn maamul u dhexeeyo dhammaan jubooyinka oo ay dhisteen una uuna ahayn waxaa muuqato wax xiriir oo fara badan inuuna ka dhexaynin garbaarey iyo Kismaayo marka heshiisyadii la galay iyo qaabkii lagu qaban lahaa waxaaso dhan waa laga wada hadlay saa la socotaan markii ku dambeysay waa tii afar maamul goboleed golahooda wasiirada oo minhal xaba arrimahooda gudaha iyo inay ahayn baa fil ayaa la saaray lagu go'aamiyey in garbaharey doorasho lagu qabto ciidamo aami sooma la geeyo islamar ahaantaasna maamulka maaragtay ama dadka odayaasha ay soo doortaan afar qof islamar ahaantaasna Axmed Mudob uu ka magacaabo guddoomiye iyo guddoomiye xigeen muddo lix bilood ku dhow ayaa loo ku hor baa loo gudbiyey marka mushkiladda meesha ka taagan sida uu walaal Asad sheegay waxa weeye gobolka Gedo waxaa faragelin ba'an ku hayo horeyna ugu hayay dowladaha dariska Kenya daran oo dagaalkii balad xawar la socotaan marka doorashada maadaama ninka waka xumahay khadka ayuu ka baxay marka maadaama Jubaland iyo garbaharey una ka dhexeynin wax maarag wada shaqeyna maxaa yeelay maamulka Kismaayo ka dhisan waa maamul Kenya u adeega waay maamul dowladda Soomaaliya hoos yimaada ma ahan marqaatiyadana waa ninkii uunsade waad garanaysaan diyaaradaha militariga ciidan ee maaragtay markii uu ninkii istoortay saddex ciikan laba la hal aan kala baxay marka wax mushkilad fara badan oo aad u fara badan oo habkii dagaal ogannimada salka ku hayso iyo dowladaha shisheeye maaragtay kalkaalnimo iyo waxaan la yiraahdo khaayin wadannimada waxyaabaha khaayin wadanka ninkii khaayin wadanka ahaa oo wadanka Soomaaliya burburinahayay oo dowlado u shaqeynahayay ayaa leh waa madaxweynaan ahay Jubaland baan madaxweyne ka ahay doorashaan maaragtay garbaharey kama qaban karo maxaa yeelay Kenyatiga meesha u dhiibay oo ilaalinayo ayaan dooneyn inay garbaharey ka dhacdo doorasho marka ummad Soomaaliyeed oo la xisaabtanto iyo dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtantana runtii lama hayo ayaan daradaas marka jirto marka waa aragtaan maamuladii kale labadii meelood way ku qabanayaan laakiin de ninkan oo xarig lama sitaana oo maaragtay de Kenya u kiraysan waxaa adag marka inuu garbaharey doorasho lagu qabto marka anigana mana garanahayo sida maaragtay Uhuru Kenyatta uu aqbali karo in garbaharey doorasho lagu qabto xaqiiqatan waxa weeye doorashada garbaharey waxay ku xirantahay Uhuru Kenyatta marka waana ayaan darawad
ويهي إيه وان باصلت على كوسا نقول أنا نجرها لهذا وحي على الفر سماع أن عبد الشيران ويمانة يا عبد الشيرة أن وحجرت كا يوسياسين تقبل كجدو قارح عن دقمة قرباري بريها بوحي كهلين أرنت الدور شذا يو عبشا يا جرتي عبشا ده استمرك اللقيه ما دين تو كهلين جنيركا وام حي عبشا ده وحي كوسا لسنت هاي كوسا لو هذا منا فيصل الله وام حسنت هاي واحد لص عطا عطا سجود دور شذا صومالي حلقان iyo qarniga hadda maanta aan ku jiraba markay doorasho timaado waxaan imaanayaa problem waa wax adigu basic ah laakiin ta Soomaaliya waxaan moodaa inay baaragtay ay ka badan tahay waxaan xusuustaa 6 January wadankan Mareykanka oo adduunka ugu tun weyn waxa ka dhacay wadankaas doorashadiisi marka xilli kasto doorashada timaado way jirtaa maareynta muran iyo khilaaf oo imaanaya laakiin Soomaaliya basically dawladda jirta iyo systemka Soomaaliya loo aasaasay waa system doctrine ah oo wadamada Ethiopia ama wadamada qarbiga aan raado haa horeeyaa ku front line ka Ethiopia iyo Kenya iyo Emirates ka marka la yiraado iyo wadamada hadda anagu aan haysan nationality gooduba ay ay diyaariyeen baa ay sawta ay u sameeyeen waxa ay bulshada Soomaaliyeed oo ayadi aan israbin that's marka central libiska ugu horeeyaa waxay tahay wa dibaato ay dadka Soomaaliyeed ayagu abuureen oo ay iibinayaan dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii markaan u soo noqdo arrinta doorashada gedo qeyladu waa arkaysay midalan hadda gobolka gedo waxay ka tirsan yahay Jubaland Jubaland marka la yiraahdo 800 de waxa Jubaland lagu tilmaami karaa waa gedo weeye Jubba waxa la yiraahdo halka uu maro boqolkii 20 bu ka mara marka loo eego jubada dhexe iyo jubada hoos maadaama marka asalku dowladnimada hadda ka jirta Jubaland ay saraheen dowladnimada xalaal ah oo dadku ay doorteen marka ma fili karo in laga filo in ay maaragtay hal booliyo dhashanari xalaal ah xilliga marka maanta jira dhibaatada taagan waxay tahay dowladdi dhexe oo haddana tan xilgaarsiinta in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Roble Jean Roble oo garsiyo doorasho xalaal dalka ayaa waxa muuqata in incompetent arintaas u aysan ahayn mid dhab ah oo wadarkaysay doorashada ka dhacaysay deegaamada kale doorashooyin minxiisi oo la xirtay iyo qeylo marka in la dilay gareeyo oo heerkan la soo gaarsiiyo isla markaana oo ku hadlay nin kamid ah qoladii gudiga doorashada uu yiraahdo waa laga gudbayaa gedo arintaas waxay kamcina tahay akoodkii la saxay oo ama 17kii September 2020kii baydhabo shirki baydhabo 2021 iyo heshiisadii kale ee hadda injineerku uu sheegay ahaa golaha wasiirada dowladaha dowlad goboleedka Soomaaliya waxyaabahan soo dhan waxay u muuqdaan maaragtay wax la baal marayo marka ma baciidsado anigu in maanta doorasho la qaban waayo isla markaana la yiraahdo wax loo gudbiyo baarlamaanka in la fariisiyo arintaa waxay ihaana ku tahay bulshooyinka Soomaaliyeed marka koowaad marka labaad waxay ihaana ku tahay dadka degan gobolka gedo marka waxaan markaa isleeyahay arintaas waxay mudan tahay maanta marka inaan anagu udre balaj marka wasugaya waqtiga marka waxaan gaarsiin lahayn dadka amaan u faray lahayn bulshada waxa inta aad ka bixin waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo bulshada reer gedo guud ahaan ama gaar ahaanba qayb kamid ah ayaa kamid ah maamulka Jubaland hadaan carabaabo madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland waa reer gedo waxa jira wasiirro waxa jira xildhibaano dadkaasi ma la soo galo fariisiyay ma laga hadlay tabashadan iyo dhibaatadan gobolka ay dadku tabanayaan nasiib darro waxa xumaan waxaan ka xumahay inaan raahdo hadeen nin asagu madaxweyne ku xigeen sheeganayo oo gobolkii laga soo doortay aan tagi karin ama nin wasiir sheeganayo oo jooga Kismaayo aan tagi karin gobolkii kana warqabin abaaraha iyo 4 sano u dambeeyay ama 8 sano aan tagin hadee taas waxa la mid tahay waalida Soomaalida oo ah ninka tuuga ah xoolaha dhacaya in Soomaalida qabiil ku difaacdo marka aad baan uga xumahay in asagu naftirkiisa uu ku hadlo oo uu yiraahdo gobolkii
لو ما قبل كره دورشو مركا ده وحن أوران كرا just wise كده I'm sorry to say سوماليا مدرحون كوينكو وكل بكسوه يه سيدا سوماليا وعلا ده من وين مدرحون كوينكو ومتشروه وعلا ده كمرتور عين ماله مركا دل بربوري دت كيسنا يسني سربين مركا سوماليا مركا وحنتها مركا دي حرام جو بحنتها قبائل لا عريه كون أيقو ماركتي هذا شيء جانا يا هو جانك كتير سياسة دام across the board دمانتو صوبته قط سوالي كمان تدرس أشوط ترى هذا ور عبد الشراء حلو سمين يا عبد الشراء وأجي هنا أنا ومركز ديار وحمام ولا يو هنا وحلينا يو ده قاربا يقول راعي ولا عبد الشراء لما تعمل كرو مركز تاسوان سيب درس سوالي هاي ستوي ويا إنجنير كانوا من إنجنير إدريس عزن فرح wada maglaysa somo si fiican ah jeneere waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo isla qodobkaasi bulshada marka laga hadlayo maamulka marka laga hadlayo maamulku deni wanaagsan yahay in xumbu waa uu leeyahay laakiin halkani la leeyahay magaalada Galbahar ee lagu ma qabanayo doorashada hadii arinta lagu adkeysto maxaa dhici kara dabcan waxa dhici karo horta waa had gudub waaye dadkuna waxa wanaagsan insaanku waliba anagu dad muslimiin aanahay oo ma aragtay heshiisyada in la ilaaliyo waa waajib waay marka waxa koow horta waxay noqonaysaa marka koobaad in heshiisyadii lagu xadgudbay oo la fulay marka labaad waxay noqonaysaa in lagu xadgudbay xuquuqdii dadka degada degan ay lahaayeen in lagu taamina hadro hawo yahuu fi Soomaali oo dhan waa waxa dadka Soomaaliyeedo mid labaad waa dulmi iyo waxa dhacay maaragtay iyo maaragtay cadaalad darro iyo isbaaro u dhiganahayo koox yar oo Kismaayo ku oodan 11 sano oo Kenya difaacdo marka dabcan waxa kala dhici karo in dadka gobolka gedad degan ay arintaas ka dhidhiyaan ayaa dhacayso waxa kala dhacayso in maaragtay de gudaha umada Soomaaliyeed oo dhan arinta ayna u tabin waxana suuragal ah marka in la helo hab maaragtay ka gadisan habkan isbaarada ee Axmed Madobe iyo Uhuru Kenyatta ay ku shaqeeyaan ee ayay Kismaayo ku oodnaadaan airport-ka iyo dekedda Kismaayana ay duxusha iyo kontrabaanada ka dhoofiyaan ciidamadiisuna ay reegalbeedka mushaar siiyaan marka waa hab maafiyanima ah waaye marka waxa dhacayso dee in maaragtay dadku ay u diyaar garoobaan sidii maaragtay hawshaas ay uga hortegi lahaayeen marka waa dhici karto inay dagaalo dhacaan baa dhici karto waxa dhici karto in maaragtay marka arimo badan baa dhici kara wax badan baa halaabi kara way isla su'aashad gabagabada qaybaha barnaamijkeena ku jira mudane asad hadii aad tiri wadamada qarbiga ama Kenya iyo Ethiopia iyo gobolka xaaladda ama xiriirkooda aad buu xun yahay dawladda federaalkana aysan xil iska saarin maamulka Jubaland laga cabanayo maxay tahay dadkan waxa uu goonida loo eryanayo maxay tahay horta run ahaantii Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku wixii laga arkaa lagu sameeyaa waa run waxa jira dad oo Soomaaliyeedna la mid ah waxaan arkaysay ugu dambeyn shalay waan jecelahay inaan chance-kan uga faa'iideysto dad samadoona iyo wadana Soomaaliyeed ayaa lagu laayay gobolka Bari oo ayadu naftukeedu related ay la tahay doorashada marka waxa arintaas marka mas'uuliyadeeda qaadanaya dadka u dhashay deegaanka oo dabcan victim oo aha maaragta nationalismka oo macnaha intii muddo ba sugayay in Soomaalidu ay aqbalaan inay muwaadinimo ku shaqeeyaan hadii marka taa la waayo oo hadda maanta bis accord-ki Soomaalidu ay wada gashay ay shaqeyn weydo ee waxa iman kara revolt ba iman kara marka waxa suuragal marka dadka deegaanka geedo u dhashay inay marka de ka tashanayahooda ayaga kaliya ma ahan waxa kale oo jira oo dadka Jubada dhaxay oo ayada nafturkeedu
أوكتاي إن أي سنفتر كيو ذمك سكوت وعهري لو دواغي جوجل فيتسن أو تالا جربهاري هدي مركا أنو أنا هاي دتك أقولي أنا ذا أما دتك كل شيء قبلك وعيلته هاي مركا حلي قام يعطي كذا بيه سايلنس أنا وفكتهم وما نغني إنه دوت صو مالي دوت أربي دول النمو وفكتهم دم وما نغني إنه مركا وحنا نغني إستا هدي نكي دبيشة يري ورد دبيشة عايز مركا يسيري ويرادو موفر الرئي ده وحنا نغني إستا مركا ده الصومالين ما مشيت مركا وحي صورة قال أو مركا دتك سؤال قام خوقتان هنا يمدان I hope هنا يسنتجين سلام جارس كان وحن أوران لها دتك وده شيء قبل كجده وهذا كم كان قبل ك جارهن وجاس ك نبضنا ضي سمضنا ضا سياسيين تا كلا بدلاً أما كسران ذلك غيبي سكلا وحن وباقينا هنا يقلن قبل ك وحن كلون رنتا وقف هذه السنة يا دتك قرب جوك تاعي يقرا عستاد قبل ك وده شيء هنا يسور الجليان قاب كده كاسو يكون قال لها يوم قبل كجديسة بس لما كانوا قبلكو دبالتر لا سجى يدك مزولين تقبل كشوف تحمر نفط الكوردو هيكون غضان قبل كودي قطعنا شركة ويرى أن دولة دحلي قتلتها دولة دع حكومة دع الحكومة الجارسين تا سوماليا إن أي جارسين صدور شلا إلا هو يرى رئيس الوزراء هدي وصل إيماننا هاي خبصلا شركة لما كان أي إيمان تشير برا لا لا وهلك كقب صومه ويوم مرة يقول وش في الراتو وعسواري وحن وير بيش لحد إنترناشنال كومونيتي طبعا ما عندها كفر صن ما إنه باب كصومالي اللي هو هاي وودن بي شركة شلة أركيسي وزير كم إذا وزير الصومالي أصي هاي بالروليم ويا بس وغاين ودني ما هو كل بق هنقو وحن مرة البديار وهاي يو أصحاب تصير إنجنيير دريس يو دتك ورشة قبل كا إن هنقو باغنو إن حلق أنا إتهاي إن أنا كسبين Somali because bulshada Soomaaliyeed meel walba way cabaadaysaa yadi wala haysta qof daqaaq kar male dawladda Soomaaliya dawladda hadda maanta incompetent ayay u muuqataa oo wadarta ra'iisul wasaarihi yabada uunihi khilaaf ka jira walow aan aad ugu faraxsanahay arkay markii madaxweynuhu shalay ka jawaabay nuqulkii ahaa petroleumku inuu sanahay sharci ra'iisul wasaaruhu ku raacaytay arin positive waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha جمهورية فدرال الصومالية نبدأ too late تاريخه وسخوريسة ذلك أنا واحد سكال الصومالية الصومالي باله حلوك تهاي بدك جدو وحيد يارويهن هنا يكتف عن جدو أوده وصل رئيس عالم كهديه يسكت إذا هنقطة خربجة أما هنقطة أفريقيا حديارونا هنا دفعنا وأنا قبوا دفاعك أنا وأنا السنة نبدأ الصومالية قبل هذا الصومالية شعب كمل حبنا حكومة ده يا هو الاستاذ الصومالي حكومته ما كبر. ويا قبل برنامج كان قبل كوا حكيت ترى هو لقب أربعة عن دجانة الصوماليات. إنجنيير ده كان بالحالة دول بود هذا الصوت اليوم يصير الحلو قبل كرو. بسم الله. أنت أنا أنت أوجد بينو حرب أنا كلمة ذكاء إرادة سببته قبل كجدو لا إمارتي. لو بيك سنة هيو يدد كيسا رونتي قبل كجدو وحو عانكو يهي يدامان بلشادة دقن قميس ديدك قبل كجدو وحاكسو جيدو مدحوينيه هوري صوماليا محامة سياد بره وعلا سعطان اوود عيدان اوود ساي iyo geeska afrika waxa uu soomaalidu ay ka ahay waxa kale oo jirta taariikh hore oo maaratay xiriir la leh dadka ka soo jeeda gobolka gedo oo xagga halganka ah ama ahmed guray haato ama haato maxaa ku raahdaa sayid maxamed abdullah xasan iyo daraawishti waxa kale oo jirta hadda lafteeda marka laakiin markay dawladda soomaaliya dhacday dowladaha dariska iyo reer galbeedku waxay isku dayeen inay dadka gedo joogo ama gobolka gedo aad loo dhibaateeyo oo sala socotaan hatta hay'adaha laga mamnuucay dowladda Itoobiya ciidamadeedu waa galeen
oo waa ku jireen 20 sano 30 sano waa ku jireen Kenya waa gashay markii dambana waxa go'aan lagu gaaray in gobolka Gedo la kala qaybsado Ethiopia iyo Kenya kala qaybsato hadda markuu farmaajo yimid oo asaga laftiisa ka soo jeedo gobolka Gedo saa la socotaan wuxuu dhisay ciidamo iyo dardar cusub u galiyay oo hadda waxa soo shaac baxday waxaan la yiraahdo Haramacad iyo Gorgor iyo Waran iyo ciidamo aad u tababaran oo maartay Soomaali ah ayuu sameeyay waa la socotaan waagi hore ama dowladan dowladii ka horeysay dowladii ka horeeyay 9 bilood markay ka dhiman tahay doorashada xilliga doorashadooda ayaa nin walba kursigiisa hore u sii qaadan jiray mushaar laba qaadan jirin laakiin hadda ayadoo hal sano ay dowladdu dhacsan tahay xilligi mandate loogu talagalay ayaa wali mushaar la bixinayaa ciidamadii shaqeynayaan waahidii shaqeynayaan kaana ma insha Allah maartay dowlad cusub la doortay wataasi waxay keenaysaa wadanka markuu amnigiisa iyo taladiisa iyo maaragtay ciidankiisa uu sameysmo wuxuu noqonayaa awood jirtee noqonaysaa marka laakiin reer galbeed waxay rabaan iyo dowladaha dariska waxay u arkaan dadka gobolkan ka soo jeedo inay yihiin dad doonayo inay Soomaaliya Soomaalinimadeeda ku soo celiyaan oo hadday Soomaaliya gacanta ku dhigaan marka geeska Afrika ay maamulayaan marka dadkan marka gobolka ka soo jeedo waxaas lagu tuumayaa waxaas ayaa loo beegsadaa marka hadaan su'aashaadii u soo gudbo xagga maaragtay abaaraha runtii gobolka Gedo oo gobol aad u baaxad weyn ah biyo la'aanta iyo abaartu way soo noqnoqotay abaartu waxa weeye waa roob yari weeye oo roobkiiba dee ku yar marka dee roobka ku yarna waa wax Ilaahay uu maaragtay gacanta ku haya weeye laakiin wax badan oo laga qaban karo waxa jira in ceelal la qodo ceelashaas la qoday xataa gobolka saa la socoto dowlad Soomaaliya soo martay oo wax ka qabatay ma jirin dadka gobolkan ka soo jeedana sida xaqiiqda ah Soomaaliya dhan baa isugu mid ah oo dad hadda maaragtay gobol kaliya raba inay ku koobnaadaan ma aha aniga hadda aan iska hadlo gobolka Gedaan ka soo jeeda aniga iguma kala duwano Garbaharay iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo maxaan ku raahdaa Baydhabo waxaan u arkaa intaba inaan iska leeyahay oo magaalooyinkayga ay yihiin marka uma arko inay si gaar ah iga saarantahay Garbaharay oo waxaan Baydhabo iga saarnayn Garbaharay iga saarantahay uma arko dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed ee wadanka in badan xukumeysay maaragtay ka soo jeeday gobolkaasna uma arkaynin gobolka ay ka soo jeedaan iyo gobolada kale waxay ku kala duwan yihiin uma ina arkaynin marka taa waxay keentay marka gobolkan inuu habsaamo oo ay u dheertahay cadaawadii maxaa ku raahdaa loo qabay oo maadaama dad nationalism lagu tuhmayo taariikh leh waxa marka gobolku ugu nuglaaday maadaamuna caawinna helaynin caqabado iyo maaragtay laqdabo fara badan iyo dibindaabyo fara badan loo maleegayo abaartuna jirto biyo la'aantina jirto horumarna uuna jirin gobolku marka wuxuu u nuglaaday cadaawadna ay jirto oo dowladaha dariska ay faragelin ba'an iyo dagaalo ba'an iyo koox badan ay maaragtay ka hirgeliyeen oo maleeshiya fara badan ay ka hirgeliyeen oo la socoto xataa ururkii Al-Ittixaad la socoto xilligiisa laftiisa dagaalo badan gobolku uu maaragtay uu ay ka dhaceen ilaa haddeerna ka jiraan marka gobolku wuxuu noqday gobol 30 sano oo la soo dhaafay dagaal ku jiray oo hadii jeer dagaal ku jiray haba u badnaadeen dowladaha dariska iyo dhibaatooda haba u badnaadeen marka wuxuu nuglaaday marka abaartii uu nuglaaday cid wax ka qabteen ilaa haddeerna marka waxaan u arkaa in sida uu walaalkay sheegay dadka diasporaha ay joogo dibadda joogo inay barorta wadanka ku soo noqdaan gobolka ku soo noqdaan haye gobolka haday ku soo noqdaan gobolku dhaqaale galeeyso qof walba lacag buu la imaanayaa hoteeladii uu seexanayaa waa macnaha dhulkii wuxuu noqonayaa guriyo inay ka dhistaan
ay keenaan maarta investment ku sameeyaan marka markaas waxa sahlanaan lahayd in hata abaarta wax laga qabto oo awood loo yeesho in maarta ceelal la qodo oo maarta lacagtaas maarta wadanka ay gasho gobolka ay gasho laakiin mushaakilka jira waxa weeye meesha dagaal ah oo xirad dagaal ah iyo dadkii banaanka jiray oo aan ku soo dhiiranaynin oo had iyo jeer gadaal uga istaagayo ka baqaya dagaalada iyo abaarta iyo wax mushkiladaas marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyana xal baa ka saaran gobolkan maaha inuu victim u noqdo Soomaaliya inuu victim u noqdo maaha waxaa loo baahan yahay in ummadda sidaa u soo halgantay oo taariikhda leh iyo barwaaqada webigaad aragtay ilaa 700 kilometer ku dhawaad buu ka maraa gobolka Gedo waxaa loo baahnaa de maaragtay in dee wax laga qabto oo webiga laga faa'iidaysto investment yimaado marka sidaas abaarta wax looga qaban lahaa waan islaan aad baad mahadsan tahay mudane Cabdishire abaarta iyo gunaanadkii baaqa u dambeeya markood waxaan halkan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka jirta abaar marka koowaad waxaan leeyahay walaalayaal aan u gurmano walaalahanaga isla markaana waxyaabaha la samayn karo waxay tahay waxaa jira hay-ada waxaa jira maxalli ah iyo waxaa jira maamulo ka jira deegaamadii anoqoto culimada diinka cid kasta oo loo arki karayo inay wax gaarsiin karto waxaan markaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan noqon hay-adaha caalamiga ah oo aad arkayso waxaan fiirinayay last 10 years balaajka United Nations gaar ahaan ay ka qoraan Afrika ama Soomaaliya waxay weydiisteen milyan lacag ah arrintaas weli wax accountability ah ma laha oo ma naqaano waxayna raashin ka inta badan geeyaan raashin dhacay markii dadku beerahoodii wax dhiman lahaana idinteen oo roobkiina uu da'ay oo qofku beertiisii uu falan lahaana way ka hor istaagaan marka waxaan oran lahaa sida walaal engineer Idris uu yiri bal horta marka koowaad abaarta qof walba inuu caawiyo bulshadii la gaarsiiyo dhaqaalaha isla markaana aanu ka barandagno sidii ceelal loo qodi lahaa iyo development dadka u dhashay gobolkan Gedana at least xilligan waxay tahay xilligii ay u diyaar garoobi lahaayeen inay masiirkooda ayagu gacanta ku qabsadaan ay tagaan waan filayaa wayna qaban karaan inaysan victim u noqonin aysana ka tagin Soomaalinimada oo ah championka Soomaalida mar walba haddaba wax dhiig Ilaahay ku beeray weeye maaha wax qofku iska sameeyo waxaan taariikhda ku qoran xilligii gumeysiga Soomaaliya markii laga qaadayay koodhiga ma jirin dadka gada jooga marna waxay ugu jiraan Kenya marna waxay ugu jiraan dalkay rabaan oo ah halkay markii awooddii ka badnayd oo talyaaniga ama ingiriisku hadba markaa waxay aadi jireen meesha markaa ay u arkaan markaa ma qaba marka in laga rataga Soomaalinimada iyo Soomaaliya Soomaali bale waxaan qabaa in arrintaasuna ino ahaato mooto aan u tashano gobolka isla markaana dadka aqoonyahanka indheergaradka culimadiinka siyaasiyiinta iyo cid kasta oo u dhashay gobolkaasi iyo dadka degan gobolku inay ayahooda ka tashadaan una gurmadaan walaalahooda kale jubada dhexe oo aanan haysan base ay ku hadlaan waxaan leenahay dadka Jubaland ama jubada dhexe ama jubada hoose oo ogtahay nabadoonadii ugaasiyadii jubada hoose dhammaan dadkii waa laga soo tarxiyay Kismaayo goosha waxay fidsan tahay Gedo waxay fidsan tahay Garbaharay waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan dadka u dhashay jaaliyadda Jubaland ay tagaan Gedo halkaan ay ka dhistaan ayahooda isla markaana ay u tashadaan arrimahooda markaan ay ku qasbaan dowladda dhexe iyo nimanka beesha caalamka la yiraahdo ee Soomaalidu aad moodo sidii maaragtay tawxiidkii ninka baahan wuxuu leeyahay beesha caalamkan soo gaar dadku waa inay iyagu wax qabsadaan waxna istaraan waan ognahay dhaqaalaha Soomaaliya ay geliyaan qurba joogtu ayaa ka badan dhaqaalaha Soomaaliya caalamku geliyo caalamku Soomaaliya wuxuu geeyaa hub wuxuu kala qaybiyaa bulshada arrintaasuna waa arrinta commentida badii baa la xalufiyey sun baa lagu shubay haddana waxaa loo socdaa in dhulkii la kala googooyo axyaa wadani waa in la xorayaa dalka laga xorayaa qoolisitada siyaasadeed ee Soomaaliya hortaagan baarlamaanka hadda imaanayana ma filayo baarlamaan wax qaban doona I hope inaanan noqon California, Texas, Utah oo ah Mexico isnaadkii laga sameeyey dalka Mareykanku uu ka qabsaday xilligii ay liidatay wadanka Mexico weyna noqonaysaa wadamo badan baa waxay dhacday in la waayo maanta isii jirin wayahay aad iyo aad baad mahadsantiin inta ayaan ku soo afmeynaynaa barnaamijkeena maanta
بسيلة نوغو هايين مدن عبد الشراء أسجعو يو انجينير إدريس حق فارح غيارتا يدامان دكتا أونلاين كوكوشري كوو سوغل دونما وحان دلانا قوليستا هاد مغمى سنتا هايو هاد مغمى سنتا